السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسني دلنا تنبضى وضيال هالكني وتلفزيون كديجان كصومال دا SRTV وحل سوق عري هذه الدامون ترتين برامج كني وضعي يجيس كي تضرب الله على برامج كوضعي يجيس كه هو حين كوس وقادرنا السلام رحمة الله نكون فلان قينا وربحنا ذي عم بورك وجود بيجي ضل كه منطقة يورب صدق العالم كه تضربات كان قد بضع نكون داون دورنا السلام رحمة الله نكون وقادرنا دور برامج كني وضعي يجيس كه أيه وح قيب كنا قن أيه إثيوبيا oo lagu amaanay doorka wax soo saarka iyo natiijooyinka wax ku oolka ay ka muujinayso iyadoo noqonaysa hormoodka qaarada tan Afrika ee dhinaca wax soo saarka beeraha bangiga horumarinta Afrika ayaa bogaadiyay dadaalada kala duwan ee Ethiopia ay ugu jirto sidii ay natiijo wax ku ool ah uga keenin lahayd dhinaca wax soo saarka beeraha sidoo kale qodobada aynu ku soo qaadan doono isla maraantaan aanu ku falanqeyn doono barnaamijkeena wadciiga geeska ee todobaadkan ayaa waxa qayb ka noqonaysa boqoshada boqorka dalka Britain boqor Charles ka saddexaad oo markii ugu horeysay uu ku iimaanayo qaarada tan Afrika iyo waliba sidoo kale wadan kamid ah wadamada barwaaqo sooranka loo yaqaan waa dalka Kenya hadaba boqoshadani ma noqonaysa mid la xidhiidha magdhow ay hore Britain ay ugu ballan qaaday inay siinayso dadka Kenyaanka qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xaaladaha ugu dambeeyay ee marinka qasa ayaynu ku soo qaadan doonaa todobaadkan barnaamijkeena wadciiga geeska la socod haboon waxaaga ceelaba bal inta aan qodobadan kale aynaan gudagelin bal warbixinadii ugu dambeeyay ee deegaanka Soomaalida iyo warbixin la xidhiidha dhinacaas iyo isbeddelada dhinaca horumarka ee jidadka ee caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ee dabcan xamdiyo hadaan qodobada deegaanka qaar ka mid ah soo qaadano wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka kaabayaasha dhaqaale ee jibuulada muhaadiga federaalka Itoobiya Marwa Jaarto ayaa deegaanka soo gaadhay iyadoo xamdiyo kulmeerkan amaba booqashadani ay ku saleysan tahay iyadoo dhawaan lagu qaban doono munaasabadda xuska 90-aadka hidaar ee shucuubaha qowmiyadda dalka Itoobiya markii 18-aad dabcan wasiirada ayaa markaa soo kormeeshay wadooyinka jeedka kala duwan ee magaalada Jigjiga laga wado maadaama ay xarunta caasimadda deegaanka deegaanka Soomaalida wadooyinka u dambeeyay laga wada dadaal kala duwan kor loogu qaadayo qiimka magaalinimo si markaa munaasabadaha waaweyn ay qayb uga noqoto markaa jeedkii sanadkii u dambeeyay xukuumadda deegaanka ay ka waday dabcan iyadoo kaashanaysa federaalka ayaa markaa kormeer ku sameysay jidadkaas oo dabcan ka mid ah mashaariicaha mugle la oran karo sanadkii u dambeeyayba laga sameeyay iyo kuwa hadda la baabay jir xamdiyo inta munaasabadda hidaarina gaarin oo qayb ka markaa kuwa kor loogu qaaday bilicda iyo qiimka magaalinimo markaa wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada mas-uuliyiinta xukuumadda sare ee deegaanka iyo wasiirada soo dhaweeyay markaa waxay kormeereen jidadkan iyo sidii markaa loo dardargelin lahaa doorka ka aadan xafiiska horumarinta magaalooyinka ama sektorkan magaalooyinka heer qaran uu door uga qaadan lahaa intaa waxaa dheerada xitaa inay booyado ku wareejisay saddex booyado booyadahan waaweyn ee dhanka biyaha iyo agabyada kala duwan ka qayb qaadan kara si markaa ay wax uga taraan adeegyada lagu horumarinayo magaalada iyo bilicda magaalada kormeer kale wuxuu markaa qayb ka noqon doonaa mid xilliga shaqada laga hayo magaalada oo noqonaysa xuskiisa joogtanaad maadaama lagu qabanayo in mashaariicaha laga wada waxaa markaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa muddadeeda ka hadhay mashaariicahan mugawan le dabcan ka socda magaalada iyadoo soo nahay dhanka koonfurta magaalada wadooyinka wareega inay ka socdaan waqooyiga magaalada wadadan tulli ka timaada magaalada Jigjiga soo gasha taasina inay shirkad jeeriisa gacanta ku hayso iyo hadda todobaadan u dambeeyey wadooyinka laga bilaabay magaalada Jigjiga laamiyada laga bilaabay oo iyaguna qayb ka kuwa la rabo in munaasabadda intii gaadhay markaa la soo afmeero dabcan inaas aan u muhiimsanaa wasiiradu kormeerka ay ku timid iyadoo qayb ka markaa sidii magaalada Jigjiga loo soo dhaleyn lahaa doorka ay ka qaadan karto munaasabadaas iyo mashaariicda gudaha socda dabcan dhinaca jidadka marka aynu eegno muddooyinka ugu dambeeyay ama isbeddelka kadib magaalada Jigjiga waxa ay si xawli ah u koraysaa isla maraantaana hareeraha magaalada ay ballaarinayaan ayaa waxa ay caasimadu ka faa'iideysanaysaa horumarka kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan gaar ahaan dhinaca jidadka oo aynu ognahay baaxadda iyo waliba hawlaha dardarta leh ee dhinaca horumarinta jidadka ka soconaya caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga guud ahaan marka waqti xaadirkan xarunta deegaanka
deegaanka ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa gacanta lagu hayaa isla mar ahaantaana ka socda jidad laami oo dhererkoodu dhan yahay celcelis ahaan 22 km kuwaas oo isku jira 22 jid oo laami ah oo waqti haadirkan gacanta lagu hayo amaba meel wanaagsan maraya qodobka Cabdi Bala saacin karta deegaanka ee uu soo noqon shalay tole ama aflaas ama saacadii u dambeeyay soo gaareen Siam Fleming oo مسؤولين سر وضلك عيرلان مركب وفد جاسي وجدوين كيس محاق قبائل نوايس طبعا صدق كلا وربحين تنو إسلا ديجان كا هدية إنه تلا عنه وح مالنتي شلا يحرم تديجان كي مجلة تشكشجا بوقا شكو سو جاري وزير كا هرمرين تا عالم جاء يقر بتشوك تا ودن كا عيرلان أمبassador سيم فليم طبعا بوقا شداسي كديب سودوين لو سميي وحا قابلي سلام رحان تانا اي كلان ودقاتين حكومة ديگان كا وحانا لغسي يي وربحين تاي حاردها قود ديگان كو يي وقت حادر كان هالكا ومرايو كدب علابة ووفدق وحا يشيغان ان اي حكومة ديگان كاي كلا شاقين ايان سدي وحلوكو قبن لها براكا عياشا كسوغن بوديها ديگان كا يولي بسودو كلا كابياشا هرو مرينيد intaas ka dib waftiga ayaa waxa ay booqdeen jeelkii hore loo yaqaanay jeel ogaadeen halkaasii oo ay u kuur galeen waxana booqashadaasi ku weelinayay qaar ka mid ah maxabiistii halkaasii ku soo xidhnaan jirtay yuuliba sidoo kale commissionerka commissionkaas lubtay deegaanka halkaasii oo looga warbixiyay qaabkii amaba tacdiidii ay kala kulmeen maxabiistii halkaasii ku sugnayd xamdi wadaan intaas ku xojino Siam Flemingi يا أنتوا الديجان كسو قالوا حكولا نقاطي وزيرك مالية ده فدرالك ما فدرالك من راح مشدو مرجع كولا أي كرقاتين شيء اسمه مرجع كلا سهلة سداد دبع أفر مليون يورو ويكون تاجر اسمه مرجع دولة إيرلا شيء كنا يا قريب كا تدلس فيني كودن بيحمدو أي دلك إيرلا قريب كا هيد سيدو وزيرك الشيء يدو ذلك إيرلا الكبير يا ذلك البرواق صار كي حوجة سارة هرمان أنت كابياش دقالة ذلك إثيوبيا اللي مركا تاجرين كل دول قسم يعني مركا سيف في المينجي يو وزير أحمد شدا مركا حشيش كان يكلا سيحدن وحقيب كي يكور لو هرمان ريو هذه كذا هرمان أنت كي كابياش دقالة ذلك تحسوا مركا سيدو وزيرك الشيء سنو يكودن بيبا ذلك إيرلا الكبير هاي ذلك أنت بدن حيرك وانا اكسن لاله تاسو سيدا وربحين تاع الشيء قصو لباتنك السنة ودن بي انك بدل الله بقول مليون عدل كاير لان يكون مال جلسي اما بقى يكون تاجرتي سيابا كل الدول مركا دل كان يتوبيا مركا في المينجا ايام تونا بوق ديجان كونو سو جارن وحقيب كاينو فدرالكا الشيء سكر الدول نص يحدي تاسو مركا قيب كا سيدي يتوبيا تاجرو كل الدول لوسين لها لان كريو حياة روح سمدن ان سياسة أما بنظام كان هذا يتوبي أو تجسنا سياسة أما بحريرك تقول ما سيدين ويا الحمد لله مد ما مرة كذب بس إذا صوت رأي وطهي علاوة وادية إنه أنت هسيك كان مع الله خذ بضع سيق ولي واحد داون إنسان داود يا البرامج كني وضعك يجيس ك بلهاتنا هدية إنه شلي عنا وربحنا ده دنا عاسي يضلك waxa markii ugu horeysay Ethiopia ka soconaya dadaallo kor loogu qaaday ama lagu xaqiijinayo doorka damaanad qaadka cunnada iyo sidoo dalku u noqon lahaa mid ka kaaftooma cunnada laga la soo dego dalka dibadiisa iyadoo ay dadaallo badan arintaasna laga sameeyay isla mar ahaantaana dalku oo markii ugu horeysay wax soo saarka gudaha gaar ahaan cunnada qamadiga ah uu dhoofiyo dalka dibadiisa hadaba dadaalladaasi kadib waxay noqonaysaa ama ay horseeday in Ethiopia noqoto mid natiijo ka muujinaysa dhinacaasi wax soo saarka gaar ahaan cunnada ama qamadiga taas oo lagu amaanay doorka ay hormuudka ugu tahay qaarada tan Afrika ee wax soo saarka dhinaca isku filanshaha dhinaca damaanad qaadka cunnada hadaba bangiga horumarinta qaarada tan Afrika ayaa ku amaanay dadaalada dhinaca wax soo saarka qamadiga Ethiopia ay ugu jirto bal maxay ka dhigan yihiin bal oran kara dadaaladaasi طبعا الحمد لله الدكتور اكويميني و مدحولها بنك وربنت قاعده افريكا او ايا مركب بوغاديي كولمو لا قاتي مسؤولين تدلكا ايو قرشيال لوغا هادلي خلي مناسبتان دور كيتوبيا و جيرتو اسبدل كاي كاي دراك قمديغا تدلاد اي واخ يمان الحمد لله لبدي سنه دبي علاسي كلا دول دور كيتوبيا استي خليد قلقلتوينكا ارماسو وصداع دقاله كاني بنك هرمانيتا افريكا تاجرين كل دوسين يا حمدي تاسو طبعا حليه ذا عليسدي وحي كدبي دلك توبي جويك وقاتو قيب كها
انت دي ملك الدوان لوبر يوتوب يا بابا تاجري كل الدوان لو قال انت مكان خيرات كدلك حوغ لا صار مركا دكتور اكويمين ايا و تابتي ان ايثيوبيا مركي غوريسه تاريخ دا اي نقطه مركا ان اسبدل اي ككينتو ان حوجينته مركا دنك واخ صارك غار هان قمديه يا سكترده كل الدوله دنك واخ صارك مركا تلاوده انه يو بوغاديي تاسو مركا و خوري هرمود نقولنسا ودمدان قاره افريكا و تابتي خيرات قاره افريكا وليهي يا سنوين كان غابن اما وقتي يلي ايثيوبيا اي فرصته ويش مركا ان اسبدل كسميسي كوبعيده دقاله taaso markaas haashibir in wax soo ar kala duuro dhanka qamadiga kor loo qaaday een adii la sii xoojiyeen een saameen ama impact dhanka dhaqaalaha uu keen doonta een dhanka walbixinta ay wax taabanaysa in Ethiopia sanadahan xog saari doonta hadii oo sidii een wax soo saarkan qamadiga siyaabo kala duwan ama dal kala duwan loo gaarsiin la yado dhufinayo een dhanka kobaca dhaqaalaha in markaa isbeddel ka keen rabo marka banka hubanta qaarada Afrika inta badan mashruuca kala duwan ee mugare dalka Ethiopia taageero kala duwan si xamdi مرك قارن الديمة كل دوسية يا وح أماني إثيوبيا إسبدلها حل جان يدو ليس بدل إجرار طل حارضة كل دون دودة إسوم مرتي حصلت سياسية نوريد وقت حارض الحمد لله دودة كتير تاسو لقى لها دودة هوس بكتي إثيوبيا مرك عندنا شهادة قادية أهني كنت ليش أسكت لك تسيدي أي خيرات كده وقف أي سن لهيد تاسرع نقطة لبا وحارس مرك إثيوبيا أي رجال يصف سيدو وانا أكسانو كنا نحقوب عن نبالها دمعا علابو هادية إنو انتها سي عن كسي حوجيو إثيوبيا غورسي هوريسي وحاي حقيقسي أما باي شاكتاي إن أضب لحاد كاه نقالها يدل كان إثيوبيا أي لقرشين أيوه إنو كامل نقضو وحسو صار كابيرها غارهانا قمديقا أو هاتن بلابلاوي إن دل كدبدي سلودو فيو waxay noqonahay in ay calaabo dunida ay ka jiraan xiisado kala duwan kuwaasi oo saameyn ku yeeshay ama ba saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii dunida iyo marinadii ay wax iskaga gooshayeen mowjado saxir barar ah iyo kuwa kale oo dabiici ah ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii dunida taasoo ay dunidu wajahayso xilligan saameyn dhaqaale oo xoogan oo la dareemayo hadaba dadaaladan kala duwan ee Ethiopia waddo ay ku xaqiijinayso wax soo saarka dhinaca cunnada gaar ahaan qamadiga ayaa noqonaysa mid bogaadin mudan sida haatan warbixintan baa inuu ka arkayno oo ku aamaneey bankiga horumarinta Afrika in ay Ethiopia hormuud u noqotay qaarada tan Afrika taasina ay mudan tahay in la bogaadiyo isla marahantaana ay cashar u noqoto ay Afrikaanka kala ka bartaan sidii wax soo saarka ay ula soo bixi lahaayeen ama baa Afrika u noqon lahayd qaarad isku filan oo wax soo saarka cunnada soo saarta ama baa iska kaafisa dabcan sidoo kale maalgashadayaal badan dhinaca maalgashiga hadaynu u noqono dalkan Ethiopia waa mid ku haboon wax soo saarka ama baa in maalgashi lagu sameeyo sektorka wax soo saarka waxaynu ognahay in sanadadii ugu dambeysay maalgashiga badan oo dhinaca wax soo saarka beeraha dalkan Ethiopia laga hirgeliyay taasi oo sahleysa in oo kobaca dhaqaalaha dalkan Ethiopia uu door lahayd oo ka ciyaaro wax soo saarka beeruhu isla mar ahaantaana ilaa iyo haatan ay tahay mid fursadaasi banaann oo maalgashadayaasha heer caalami marka ay soo booqdaan dalkan Ethiopia waa mid ay sektorka ugu horeeya ahmiyadda lagu siiyo in ay dhinacaas iyo wax soo saarka beeraha ay jaleecaan ama ay fiir gaar ah siiyaan bartaan ka jira barnaamijkiini balanka ay qaarada Afrika dalim kan ayay hadii aynu warbixintan oo la xiriirta dhinaca Aasiya mandaqada aynu heelaabo markan aynu u gudubno dhinaca Aasiya dalka Kenya waxa booqasho ku jooga boqorka dalka Britain oo ah boqor Charles kii saddexaad oo markii ugu horeeyay booqasho ku imaanaya qaarada tan Afrika iyo wadan kamid ah wadamada loo yaqaan barwaaqo sooranka waa wadanka Kenya intay aan bal booqashadan iyo nuxurkeeda aan gudagelin waxaynu ku sameyn doonaa dib u milicsi balse booqashada boqor Charles ka saddexaad uu ku yimid dalkan Kenya ayaa waxa ku weelinaysa xaaskiisa Camilla waxayna noqonaysaa booqasho markii ugu horeysay tan iyo intii kursiga boqornimada ee dalkaasi Britain uu ku fadhiistay uu ku yimaado wadan kamid ah wadamada barwaaqo sooranka loo yaqaan ama baqaarada tan Afrika ka tirsan booqashada boqorka kadib waxa xafiiskiisa ku qaabilay isla mar ahaantaana soo dhaweyn heerkeedu sareeyo u sameeyay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto waxayna wada qaateen kulan ay kaga wada hadlayaan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhaxeeya labada dhinac waa Britain iyo sidoo kale Kenya
markay inuu booqashadan aynu u nimaadno uu ku yimiday boqor Charles ka saddexaad markii ugu horeysay qaarada tan Afrika iyo wadan kamida wadamada barwaaqo sooranka waxay wada hadal yeesheen ama wada hadal ku aadan sidii loo xoojin lahaa ama loo kobcin lahaa xiriirka u dhaxeeya labada dhinac waa Kenya iyo waliba sidoo kale Britain waxayna wada hadalladaas ku saabsan yihiin sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada arrimaha tiknoolajiyada arrimaha deegaanka iyo fursadaha da'yarta hadaba hadii aynu ceelaba u dibin milicsa aynu ku sameyno dalka Kenya waxa ay ka mid tahay wadamadii uu soo gumeystay Ingiriiska kaliyana kuma koobnayn dalka Kenya balse marka aad eegto mandaqadan bariga Afrika meelo badan ayuu gumeystihii Ingiriiska uu ka sameeyay saameyn kala duwan ama uu ka soo geystay tacadiyo kala duwan gaar ahaan waqtigii gumeysiga waxana ka mid ahaa wadamadaasi dalkan Ethiopia gaar ahaan bariga Ethiopia iyo sidoo kale guud ahaan ba Soomaaliya in uu tacadiyo ka soo geystay dalkaasi Ingiriiska ama gumeystihii Ingiriiska calaabo booqashadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay dadka Kenya ay codsanayaan in ay dawladda Britain ay magdhow ka bixiso dhibaatooyinkii soo dhacay waqtigii gumeysiga hadaba booqashadani boqor Charles ka saddexaad ayaa waxa uu waqti hore uu ka sii dhawaajiyay in waqtiga uu ku sugan yahay Kenya uu si mugle uga fikiri doono dhibaatooyinkii ka dhacay isla maraantaana uu ka garaabi doono isla maraantaana magdhow ay ka bixin doonto sanadkii 2013kii tirs taariikheedka reer Yurub ayay ceelaba ahayd markii ay dawladda Britain ogolaatay inay magdhow siiso 5,000 oo Kenyan ah kuwaasoo ay tacadiyo kala duwan ay ka soo gaadheen xilligii uu socday kacaankii Mau Mau heshiiskaasi ayaa waxaa hadaba ceelaba uu ku kacayay 20 milyan oo gani oo u dhigan 25 milyan oo dollarka Mareykanka ah booqashada boqor Charles ka saddexaad uu ku yimiday Kenya ayaa waxay qaadanaysaa sida ay warbixinadu sheegayaan muddo dhan 4 maalmood laba ka mid ah waxa uu ku sugnaan doonaa boqorku magaalo xeebeedka loo yaqaano Mombasa waxa uuna kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa dhalinyarada ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan shacabka dalkaasi Kenya guud ahaan ba hadii aynu warbixintan aynu si kooban aynu u soo gunaanadno amaanka dalka Kenya ayaa waqti xaadirkan ah gaar ahaan intan uu boqorku ku sugan yahay booqashadiisan mid aad loo adkeeyey xamdiyo dabcan maashaa boqorkan dabcan saa taabatay booqtay Ingiriiska ka mid ahay dalalkii inta badan qaarada Afrika ee gacanta ku hayay ee wadamadan bartamaha iyo bariga iyo qaar ka mid ah galbeedka marka dabcan dalka Kenya iyo ka mid ah dalalka ay soo gubisteen Britishku iyan moodaa imika safarkan walow xilliyadaas magdhowyada ay golaadeen haddana waxyaabaha inta badan dadka ka falcelinaya boqorku xilligan ku yimiday xilli xaalada kala duwan dunida ay ka jiraan haddana laga yaabaa dadku inta badan ay ka falcelinayaan amaba siyaabo kale maadaama hadda xilligan qaaradan Afrika ay dadaal ugu jirtay inay ka baxdo xayndaabka wadamada reer galbeedka haddana inay nidaam ka duwan oo qorshe ay boqortooyadu dowladda Ingiriiska marka laga reebo boqortooyada guulaha oo soo yado maah laga duuliyaa leeyahay cabashooyin hore uga jiray dadka inta badan gobolfaladii loogu geystay xilliga halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan mid dalka Kenya maadaama ka mid yahay dalalka qaaradan Afrika isbedelada kala duwan ka sameeyay dhanka dhaqaalaha iyo kobacaba khayraad kala duwan leh inay markaas saameyn ku sii yeeshaan boqortooyada Ingiriiska yacni inay rabaan maadaama xilligan dalalka Afrika aad mooday inuu xaydaabkaasi inuu ka baxo dad inta badan ka falcelinaya siyaabaha u dhigayna way jiraan dabcan markaad u fiirsato waxay muujinaysaa booqashadan boqor Charles ka saddexaad mid ku qotanta isla arrimahaasi magdhowga markaad eegto intana maba muddadan ku sugan yahay goobaha uu booqanayo oo ay ka mid tahay beerta xurriyadda oo uu ku yaalo madxafka qaranka ee dalkaasi Kenya ee caasimadda Nairobi madxafkaasi oo ku yaala isla mar ahaantaana waxa isla uu booqday oo baroordiiq loogu sameeyay amaba daqiiqada aamusanaya dadkii iyagu ku dhintay waqtigaasi amaba kacdoonkii waqtiyadaasi xurriyad doonka ee dadka amaba shacabka Kenya waa tahay daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wadciga iyo geeska bal markana ugu dambeyn xaaladihii ugu dambeeyay iyo marinka Gaza haddii aynu daawadayaasha wax uga bidhaamino dabcan xaaladda marinka Gaza xamdi iyo mid marmarka dambeysa ka sii daraysa dunidiina cabsi kala duwan ku abuurtay xaaladda marinka Gaza
لقاعب شق قبر صدي خبرة وتلبامي يا سعدي ودين بيه مد سامن كويرتا منطقة ده مرك هذا طبعاً هو بحليد ودين بيه مرينك الرفع وحمديو لفري سلام مرك أنا ذلك الدول اللي سميني تاسو كنتي إنك صوت دولة مصر يكو عدد نسين ده كان لو قد ويو أنا جوا جاي شو قال لكن عليس بدر حمديو كوي مدي جوبي هذه بحنتا عفمات كحرمي عليس بدر يمدي تغينتي يوم مرك ربك سري جوا بدر حرمي عفمات كيس بتعلدي أياك أنت مرك إن ده كده وعيدي الواف الصح مرك يعني كجد بان مرينك سعدي ودين بيجو أنا صديقاتي تاسو ده ده كي كلا شعب كنا قاركود عالمودو إنه يجوا نقول قلا يعني ولو دولة مصر ولي طلاباً يجوا جدوين كنا كلا يذهب يذهب ولي علاس كسارة إن شعب كنا قاعدين جوبوهي مرك اللي جيم عدد كوايل كا أنت بدن وحيلك سو قاعد دعوة دقيمهن يذهب كقار ما المهم بقول سكنا أجار كان من كان رفع أو دقيمات كسو عري أنت مرك اللي جيم هذا حمديو سجود هذا روحة أذوا عن باري يدو إسرائيل تقبل قبل فليك الدولي كجيستي بيش عالم كيسجود هيدا شرعية دا قوانين العالم هو يلا بايك أي حي أي أي دافتي حد كودي مركا تاسو كأنت مركا إن تقيمين ما المهم ودين بيك ودي ورجسوا بلابا أكتوبر تطوى لكن سعودي ودين بيوحى أفلاتك سعودي بيوحى حمدي والعن باري تقيمت أي جبالية حرارة قحطية مركا يكون فتي لحق انتال أو قود أدو أمام ميزانك أدو وين تاسو حمد يوكا انت مركا إن عرور بدني هو يوين بدل ماشا سيكون في وين طبعا لا أفر بقول أو راوعي اللي مشي سبوجرا ساعدي ودن بي لقصو الشيء ولو تقيمي حمد يوكا السعودان ومرة كتن بيسا ديارتها واحد تقيمي إسرائيل أي ولي حوشي ودا يادن كان هدنا دان إغنو واحد سعودا اسكا عبدنتها ورادن دنكا دولكا لغا سو بلاوه خميستي جمعي لا حبي نيمد حدي ويرانو عساي سعودين تاسو كو قعان سريي سيده وربخنو شيغي ما با اسكا عبيين ان اورر كان حماس او قيبا كلا دوون اما قيبا كلا دوون له طبعا دغالن يا حمدي وحي كسودان اما با كبلامين marka duqmeen duqeymahan laga yimaado goobaha inta badan isku hardilaya ayaa ah wqooyiga wqooyiga galbeed dhanka qasda iyo dhanka bariga iyo koonfurta iyo Israa'il markaa weerarada ka geysatay isla duqeymaha inta u badan hadana dhinacyadaas iyo hadana qaybaha dhulka badda iyo dhankan laga soo galay markaa wqooyiga galbeed markaa hadaba xamdi soo guud markaa eegto ujeedooyinka ee warbixinadu waxa taabanaysaa in ujeedada ay Israa'il hadda ay rabto in dagaalkan cirka oo xoog saarto iyo dhanka dhulka iyo sidoo kale qorshaha labaadna uu yahay inay baabiiso nidaam gees socodkan ay isku difaacaso xamaas marka saddexaadna inay aagaas ay ka sifeyso xamaas oo marka sharciyada qawaaniin kale marka ay ku soo rogto si yaani ujeedadeeda Israa'il rabtay weey saayna cabsi badan cabsida meesha ay uga yimid laakiin dadka inta badan ka falqay waxa sheegayeen talaabooyinkani waxaan ugu suuragalayn bilayn arimo ay qayb ka yihiin maxaabiista iyo laga hayo Israa'il laga hayo iyo marinka qasa ayna xugo waaweyn inay ka helin oo godkan ay ku waayaynimo badiyiin marka xamaas tirada ciidanka joogta iyo xaaladda ka iman karta maxaabiistooda lagu hayo arintaasna waa mid dalalka qaar ay qabaan in xilligan dhulka ay u suuro galeen oo digniin kala duwan laga siinayo walow hadana warbixinadu ay taabanayaan iyadoo ciidamo kala duwan oo xamdi uu aad u farabadan soo dhoobtay goobaha kala duwan ee agaarka marinka qasa oo qaybaha qasa xafada kamida waqti hadalkan ay ku sugeen ciidamada Israa'il warbixinadu sida ay taabanayaan hadana dagaalka wax horumar ah hadana kamidii sabin maadaama ay cabsida inta badan dib ugu rashay sameeyaan marka culayska inta badan hadaba laga cabsii qaba ayaa imanaya in ma in hadii dagaalkan dhulka ay Israa'il xoog sii saarto inuu ku fidi karo guud ahaan mantiqadaas iyadoo si guudna wadamadan ama wadadka inta badan oo leeya qawaaniintan heer caalami ay sheegayaan in caqabado kale ay ka iman karto maadaama shacabki qasa ay joogaan inkastoo saddex meelood xamdiyo laba meelood saameyn kala duwan ay u geysteen burburkii dhismaha iyo sidoo kale wax dhaawac ay wax xirooyinka qaxootiga ku jira haddana ay arrimo dagaalka dhulka hadduu sii fido ay noqonayso mid caqabado ay ka imanayso walow dalalka carbeedna weli dadka qaar inta badan ka falceliya ay taabanayaan yacni inkastoo qaarkood ay hadlayaan xamdiyo oo nidaamka diblomaasiyadeed ay ku dadaalayaan in xoogga la saaro in xabad joojin la sameeyo taasina
نتشل الجو يعني كده مركي قولها مانكو مرة بدل مريكو فيه تو باور سبيو دفاعي قولها لورد إني هنا وسكور راعي دين لورد يبي إن حبده لتشوتشيو إسرائيل لقوي ذي وحياة بدل حتى لو حاسو لما نتشل إيمي ويدي حلي وددار كل الدول والصين يو دار كم مريكانكو سلمان كان يمان دفاعي كي سي أو دي سي كلابو اللي يمدي برجر حه مراكي وصورتي سو وجد دفاعه حرفيسي كل الدول الكي من كلام مركا أجن يمن لبنان سوريا إيريا داس سيقول هذا مركا إنه علاوة وحالة تن مركا قزة عكرنا كتاجنا إنه إجنو وحين أجن هاي إن تضبطتي قدام بي إسرائيل أي سي استبتشوا أي جن تعلق ضبع أنا يكون جرع أي سي ولو يكون حيلو بيام بدي ضد كريت كأه جرهنا عرورتي ضد كوايل كأ بلس إسرائيل أي كون دعوني سو إنه لا دجال ما يسو كوحدة حماس وحين أجن هاي إن حالة تن هدي أي سدان أوسي عكرن تو عبسدا أي سي كردين يسو هر انتهى لك بعبسدا سي كردين يسائن ومرن كده وعبسدا سي أما بحيسدا نعولادات أي كسي كردو سامين انتهى لك بس أوكي نسا هوري هي جرجر كبناء التنمو على انت وبض علاسك انت ما حمدو مسيوين كلينا كده على جع عبسقة واحد هاي يدو دبتوين كان كسر شكلنا كل واحد سيدات كل الصغار كل انت ولا حيسد يمشي ده يسعته ويس لا وقت عارف كان دخين ده يسعته حضرة أرمي كله جرجر ك شذار كي لايت كي بيه عندي يدا وين كي ولي هنا متقنا إسرائيل جديدة إن أي وصل جران مركا ساي عديد جلسي تحصل على عقوق محمد وكان سمركا عبسدا أنت بنلاقي قوامد لما أن أي نقطة مد سجود به سامين وكان سمركا أجا منطقة ده يو أرمي كله كإيمان كرا حسوت وين عدد واحد قبل تغير كل هذا دوك مرك اللي جاي ما أدري دعوة إن تأتي ووريسي إنه عنا إن أجاز كده على ما إسرائيل يسويسه يمرك ووريسي دنيو أي سيابة هنوقع جاب استحمل ديو مرك أولي فرعين كده دوان أي أرنتن مرك على قصة مني gudahan badda wadayaal intaas ayaan ku soo afmeereynaa qodobadii kala duwanaa ee todobaadkan ku soo qaadanay isla maraantaan aan ku falanqeynayna barnaamijkeena wadciyey geeska waanigu xamdi maxamuud iyo saaxiibkay maxamed umar ciilaabe iyo saaxiibada sida heerka sare aan oga qayb qaatay barnaamijkan waxaan idin ku dhaafaynaa tan iyo todobaadka dambe sidaas iyo nabadgelyo